maleeshiyaadka xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa weerar loo adeegsaday diyaaradan lahayn duuliyo ku qaaday garoonka yaala koonfur galbeed ee dalka Saudiya oo ku dhow xuduudka dalka Yemen. Waxaa sidaasi maanta sheegay telefishinka la siiyay xuutiyiinta. Warbaahinta dawladda Saudiya ayaa wali ka hadlin weerarka, isla markaana saraakiisha Saudiya ayaa si degdeg ah looga heli karin jawaab. Xuutiyiinta oo maamula caasimadda dalka Yemen ee Sanaa iyo deegaamada ku hareeraysan ayaa bilihii la soo dhaafay waxay kor u qaadeen weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Saudiya, ayagoo taasi ka jawaabaya ayaa isbahaysiga Saudiga uu hoggaaminayo ee dalka Yemen. Waxay beegsadeen goobo military ay kooxdani lahayd, gaar ahaan kuwa ku yaala agagaarka Sanaa. Isbahaysigan uu hoggaaminayo Saudiga iyo Imaaraadka oo sidoo kale taageero ka hela reer galbeedka ayaa farageliyay dalka Yemen sanadkii 2015 si ay isugu dayaan inay xukunka ku soo celiyaan dowladda Yemen oo xukunka Sanaa ay ka tuurtay xuutiyiinta. Dagaalkan ayaa waxa ku dhintay kumaan kun oo qof, wuxuuna malaayiin reer Yemen qarka u saaray macluul. Xamdo Mursal Cabdullaahi, Star TV.